cutubka sidaad djinta miisaaniyadda dhowritaanka miisaaniyaddu waxay kaa caawin doontaa inaad ogaatid intaay leeg tahay lacagta aad haysatid haddii aad tahay qof qaataa taageero maaliyadeed ha ahaato mid aad ka hesha dowladda amaba cidda kuu soo dirtay sbonsarka xaddiga lacagtu waa mid kooban waxuuna ku filan yahay oo keliya inuu daboolo baahiyahaaga asaasiga ah xaddiga uu gaarsiisan yahay lacagta taageerada ee aad qaadatid wuxuu ku xirnaan doonaa dhowr arrimood kuwaasoo ay ka mid tahay tirada xubnaha qoyska da'dah xubnaha qoyska goobta aad ku nooshahay baahiyaha qoyskaaga iyo ilaha dakhliga ee kale muddo ahaan intaay leeg tahay wakhtiga ay sii socon karaan nuucyadan taageeradu waxay ku xidhan tahay hadba barnaamijkaaga dibudejinta waxaad dhici karta inaad heshid gunnooyin kale oo dheeraad ah taasoo ku xidhan duruufahaaga shaqhsi ahaaneed duruufaha waxaa ka mid a gunnooyin loogu tala galay qoysaska ay ilmu u dhashaan dadka ay da'doodu ka weyn tahay shan iyo lixdan sano jir dadka u baahan in la siiyo waxyaabo nafaqo gaar ahaaneed ama taageero dheeraad ah oo la xidhiidha bixinta qarashka guryeynta karashka noloshu waa uu kala duwan yahay taasina waxay ku xidhan tahay hadba goobta aad kaga nooshahay kanadaa tani waa mid kala duwan gobol ilaa gobol ilaa dhulweyne magaalooyinka waaweyn iyo deegaamada miyiga sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay kala duwan tahay taasoo ku xidhan habbaxaafadda aad ku nooshahay marka aad ku nooshahay guri joogto a waxaad u baahanaysa inaad iska bixisid kharashka nolosha asaasiga ah iyo kharashaadka kale ee asaasiga ah sida inaad hab wakhtiyaysan isaga bixisid biilka kirada iyo biilka korontada iyo biyaha bil kasta iyo in aad cuntada soo iibsatid waxay kaa caawin kartaa inaad la socotid inta ay dhan tahay lacagta aad haysatid iyo inta ay kharash ahaan u isticmaashid halkan hoose waxaa ku qoran dhowr talo oo muhiim ah kuwaasoo ku saabsan qaabka lacagta loo kaydsado waxaad awoodi kartaa inaad qol amaba guri isku xidhan la wadaagtid qof kale ka dibna aad qayb ahaan bixisid kirada guriga waxaad raasan kartaa qaabka guryeynta ee wata adeegyada biyaha iyo korontada linta biyha iyokorontadataasoo la socota karashka kirada tani waa karash isku jaan go'an taasoo kaa caawin karta qaabaynta miisaaniyadda haddii kale kharashka biilka biyaha iyo korontadu waxay noqonayaan kuwo ka gooni ah kiradaada waana mid kala gadisan waxayna ku xidhan tahay hadba isticmaalkaaga shakhsi ahaaneed halkii aad gaarhi ka iibsan lahayd waxaad awoodi kartaa in aad isticmaasid gaadiidka dadweynaha waxaad awoodi kartaa inaad soo iibsatid cunto freesha kadibna aad adigu diyaarsatid cuntadaada halkaad ka dalban lahayd cunto am aad wax ka cuni lahayd maqaayadaha waxaad awoodi kartaa in aad, aad, um aad, karta aad raadsatid istooro amaba bakhaarro iyo walxaha soo saarka kuwaas oo qiimahooda aad u hooseeyo waxaadna hubin kartaa qoraallada qiimo dhimista ee ku qoran istoorada amaba bakhaarrada halkii aad ka isticmaali lahayd moobilka gacanta iyo laynka guriga labadoodaba waxaad awoodi kartaa in aad dowratid hal mid si aad u yaraysid karashka ku baxaya isgaarhsiinta sidoo kale waxaad awoodi kartaa inaad adeegsatid khadka interneetka ama inaad soo iibsatid kaararka lagu hadlo si aad u isticmaashid telefoonnada dibadda sidoo kale waxaad awoodi kartaa in aad isticmaashid khadka interneetka ee lacag la'aanta ah kaas oo laga heli karo goobaha maktabadaha iyo goobaha kale ee dadweynaha mar kasta kohor intaadan doorarin heshiiska qorshaha lacagbixinta ee moobilka gacanta telefishinka interneetka qalabka guryaha amaba baabuurka hubanti ka dhig in aad isbarbardhigtid shuruudaha iyo qodobada heshiiska isla mar ahaantaana baaritaan ku samee qiimo dhimiska la heri karo miisaaniyad u dejiso kharashka aad isticmaalaysa si ay suuragal kuugu noqoto in aadah ugu noolaatid lacagta lagu siiyo haddii aad isticmaashid harash ka badan kii aad isticmaali lahayd ma awoodi doonti in aad heshid kharash dheeraada kuwa ku taageeraya waxay kugu talin karaan sida si mas-uuliyadii ku jirto u isticmaasho lacag taxadidan ee aadasho tusaale ahaan waxaad weydiin kartaa hay-adda ay maalgeliso dowladdu amaba kuwa ku kafaalo qaadaya haddii daryeel qiimo jaban laga heli karo bulshadaada mas-uuliyaddeedana lala wadaagi karo waalidiinta kale waxay sidoo kale kuu sheegi karaan meesha aada ka raadinayso iibka sida loo isticmaalo risiidada qiimo jaban sida loo sameeyo isbarbardhigga dukaamaysiga iyo sida loo ogaado iibka gaarka loo leeyahay haysashada rujooyin macquul ah oo ku saabsan wax aada ku qaban karto lacagta aad haysho ayaa ka caawin doonta in aadda la qabsato nolosha kanadaa